abaarashantii galan oo markay goorsheegtu tahay ayaanu ka ama baxnay magaalada Hargeysa anagoo u sii jeedna dhanka iyo magaalo xeebeedka Berbera iyo xarunta gobolka Saaxil. Safarkan ayaa waxay ugu weheliya qaar ka mid ah asxaabta aanu bada wadaagta nahay. Intii aan safarkan aanu ku jirnay waxaanu ku sii nasanay mid ka mid ah tuulooyinka u dhexeeya Berbera ilaa Hargeysa, halkaasoon ka shaahaynay islamarkaana sheeko fiican dhexmartay. Intaasi kadib waxaanu sii wadanay safarka iyagii, waxaanu guura ku galnay halkii aanu jeednay ee safarka iyagu ahaa. Waxaanu gaarnay magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil waqtigu waa habeenimo, saacaddu waa 10:00 habeenimo. Nasashada habeenimada kadib subaxdii hore waxaanu qalab qaadanay shaqadii aanu soconay. Markii aanu dhexmarinay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxay indhahaygu qabanayeen wadooyin cusub oo laga hirgeliyay iyo sidoo kale dhirayn lagu sameeyay dhinacyada wadooyinka, taasina ay sababtay inay dhirtaasi qurxiso wadooyinkaasi. Wadooyinku ma laha wax qashina, dhismayaashu waa kuwa soo taraya marba marka sii dambaysa. Waxyaabahaasi aanu soo sheegnay waxay qayb ka qaateen quruxda magaalada Berbera, taasina waxay keentay inay Berbera noqoto mid qurux badan oo wada laamiya. Hadiiba su'aasha isweydiinta la ay tahay, yaa ka dambeeya waxyaabahaasi horumarineed ee aanu soo tirinay? Yaase ku suntana dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera oonu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa tilmaamay mas-uuliyiintaasi ku tallaabsatay waxqabadkan hirgalay ee gudaha magaalada Berbera. Sadid baa u kacay reer Berbera Saaxil iyo Xeebe. Sumadii waxqabad baan Cabdi Suulin Abudkeede. Suuqyaday ka muuqdaan waxaad seestay inaan yowe. Siraada iyo Berbera waad ka helisadii iyo maamuuse. Sahankii la doortaa tahayn seegin marinkii sife iyo astaan baad u tahay sohdima kale. Wadigaa dhirtii sirgoodi iyo beeray seeraha laamiyada siraatee sidii saqar u nuuraya sikada inta guri sar dheer iyo mandarad seeska lagu taagay sikadaha xidhiirsamay markaad sare u eegayso Sydney baa la moodaa Berbera iyo inaad socoto Baariise. Anigu 38 baan magaaladan imid, 38 markaan imid iyo maanta say tahay markaan kala gooyo, yacni wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu kolleyba minishii baan ahaan jiro, haddaan neef xoolaha arko miyirkayguba wuu baabi'i jiray. Laakiin imika markaana neef xoolana arkayn, dhirtaana arkayo, quruxda la sameeyaan arkayo, waxaan leeyahay alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka gobolka Saaxil iyo gudoomiyaha Cabdishakuur Maxamed Xasan, siduu hagar la'aanta leh u shacabkiisa ugu howl baxay. Maxaan quraday laamiyadaas wad arkaysaayo dee meel qudhoo goda arki maysid. Markaad gobollada kala tagtidna waxaad dee magaranaysaa gaadhigaaga waa dhibsanaysaaba. Danan u nahay gobolka reer Saaxil, waaban ku raaxaysanaa laamiyada baabuurta markaan dulmarayno. Golaha deegaanka ee degmada Berbera haddii ay yihiin kuwaasi ku suntan waxqabadkaas aynu soo sheegnay, ma ka qayb qaateen dhanka caafimaadka iyo waxbarashada oo halbowle u ahaa bulshada? Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali ayaan wax ka weydiinay arrintaasi. Runtii marka la eego waxyaalaha aanu ka qabanay waajibaadka shaqo ee xafiiskani leeyahay, waa meelaha ugu mudan baan oran karnaa waxyaalaha ugu mudanan ka qabanay. Guud ahaan marka la yidhaahdo caafimaadka iyo waxbarashadu waa meelaha ugu muhiimsan serviceka ama howl maalmeedka uu xafiiskani u xil saaran yahay, waana meelaha ugu muhiimsan bulshadu waxqabadkan ka taabanay. Annagoo ka faa'iideysanay marka maamul dadejinta uu ku tallaabsaday qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, runtii labada meelood ee ugu waaweyn ee maamul dadejintu taabatay ee degmada la oran karo waxyaalahii ugu badnaa ayaa laga qabtay, oo runtii intii la filayay la dhaafiyay bay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadku. Waxbarashada markaan gaaro imaado, waxbarashada waxaanu gacanta ku haynaa dhammaan iskuullada hoose dhexe ee degmadu maamusho. Guud ahaan
oo gaaraya 94 iskuul 94 ka iskuul waxaanu gacanta ku haynaa dhammaan macallimiinta ka hawlgasha oo isugu jira maamulayaal iyo macallimiin oo tiradoodu gaarayso 236 macallin oo dhammaantood aanu siino lacag loo yaqaano top up waayo wasaaradda waxbarashada ayay ka qaataan iyo sayniska ayay mushaar ka qaataan laakiin sida uu farayo nidaamka maamulka dejinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu siinaa lacag la yiraahdo top up lacagtaas waxa weeyaan waa lacag aan ugu darno oo aanay waliba isku standard ahayn maamulaha iyo macallinku maamuluhu laban laab ayuu qaataa lacagta uu qaato macallinku waxa kale oo gacanta ku hayna dhammaan waxyaalaha ay uga baahan yihiin baahiyaha aasaasiga haday noqoto duba habayntooda iyo dayactirkooda haday noqoto dhismayaal cusub oo runtii iskuulo cusub aanu dhisnay oo kamid yahay iskuul magaalada xaafad kamid xaafadaha magaalada oo magaalada la yiraahdo iskuulo badan runtii oo dhismaha qaar badan aanu dhisnay iyo wax aliye wixii dayactiray u baahdaan caafimaadka markaanu imaado caafimaadku runtii waa halbowle waxaanu dusha u ridanay inaanu dhammaan waxa loo yaqaano primary health care ama caafimaadka aasaasiga ah inaanu gacanta ku qabanno ay isugu jira MCH-yada ama xanaanooyinka xarumaha hooyada iyo hooyada iyo dhallaanka iyo kuwa loo yaqaano BHU-ga oo runtii iyaguna kasii standard ahaan marka caafimaadka la eego kasii hooseeya goobahaasi waxay isugu jiraan goobo dowladdu hoose ay aasaastay oo bixintii dhulka ay kasoo bilowday dhismihii ay ku dartay shaqaalihii geysay oo dhammaan caafimaadka shaqaalaha caafimaadka annagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii hormuud unuugu yahay isuduwaha caafimaadka ee gobolku wixii policy ah iyo qualification ay eegayaan iyaga ayaan u daba fadhiisanaa laakiin wixii mushaharaad ah cleaneriska dawada si bilaaban u geyna mushaharaadka waashmaanka iyo cleanerka annaga bixina waxa la yahay security iyo nidaam kale u baahan yihiin annaga bixina leedhka iyo biyaha annaga ma adagtay siina xanaanooyinkaasi marka waxay isku jiraan qaar gaarsiisan heerkii MCH oo hooyadu ku umuli karto delivery room kale oo ambulance-yadii leh oo dhammaantood baabuurtoodii dhammaystiran yihiin dowladdu hoose ee degmada Berbera qayb intee le'eg ay qaadataa nadiifinta magaalada Berbera waxa indhaha ay ku cusbaa wadooyinka kala duwan ee magaalada Berbera ayaa la dhigay caagaga qashinka loogu talagalay kuwaas oo ay la qabsadeen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera oo ay ku ridaan qashinka caagaga loogu talagalay oo ay ku tuureen wadooyinka waxaanu booqnay xarumaha caafimaad iyo waxbarasho ee dowladdu hoose ee degmada Berbera gacanta ku hayso iyo sidoo kale waxyaabaha muuqday ay ka geystay dhismayaal ay ku kordhisay gawaadhi ay ku wareejisay shaqaalaha xarumahaas ee dowladdu hoose ee Berbera ay siiso mushaharkooda goor habeenimo ah ayaanu booqnay xarumahaas aynu soo sheegnay halkaasoo aanu kula kulanay shaqaalaha ku jira shaqadooda waxaana warbixin naga siiyeen adeega caafimaad ee waqti xaadirkan ay hayaana magacaygu waxa weeyaan Seenow Cismaan Cali waxaan ka mid ahay shaqaalaha MCH ka Moscow waxaanu shaqeynaa 24 ka saacadood shiftiyan leedahay 3 shifti baa loo kala qaybiyaa shifti A iyo shifti B iyo shifti C xilligaad noo timaadaan imanka waa waqti habeen ah shaqaalahaygu waa ilaa 24 ku dhowood ayaanu nahay waxa service-kan wuxuu ka shaqeeyaa waxaanu shaqeynaa hooyooyinka BMTC-da ANC-da waxa leedahay qaybta delivery-ga waxaa leedahay qaybtii caruurta waxaa leedahay qaybtii OPD-ga waxaa leedahay farmasiigiiba ay leedahay waxaanu waxaan ka shaqeynaa kale qaybtii nutrition-ka ay leedahay qaybtii ABA-ga ay leedahay intaas oo service ay ka kooban tahay MCH Moscow waxaa gacanta nagu haya fangareeyana waa dawladda hoose ee Berbera Library-ga Berbera Public Library waa library ee dhistay dowladda hoose ee degmada Berbera isla markaana ay qalabaysay waana dhisme si casri ah loo dhisay waxayna ka faa'iideystaa dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan xarunta Berbera ee gobolka Saaxiil waxaan halkaas kula kulanay daayir dhalinyaro waxbarashada ku jirta oo ka faa'iideysanaysa waqtiyada ay janiska hayaan oo wax ku akhrisanaysa library-gani waxaanu ka wareysanay sida ay u arkaan library-gani ay dhistay dowladda hoose ee degmada Berbera waxayna sheegeen inay ka faa'iideystaan waqtiyada ay janiska leeyihiin walaal waa janis inta badan waxaan imaadaa waxaan joogteeyaa library-ga oo imaadaa waxaan imaadaa toddobaadyo bar heeraa meelaha waqtiyadan janiska ayo
ama casrkii oo kale waqtigiiga aan siiya si aan waqtigiida wax ugu akhristo halkaas oo aan waxya badan ka faaiday. Laakiin magaalada Berbera aad iyo aad muhiim aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, waayo dhallinyarada waxuu fulmay barnaamijyo badan oo halkan dhiirigelin bay u tahay ardayda iyo waayeelkaba, oo halkan waxyaaba badan baad ka urursanaysaa, aqoon aad iskuul ka faaiday oo badan baad xikmado badan baad ka urursanaysaa, waqti taariikhda taalla waxaa kaloo aad yaalla waxyaaba badan baad uga hasaysaa oo muhiima oo sheekooyina waxyaaba badan ka faaiyaysaa. Waxaan hayaa ardayda wax ka dhigato iskuulada sekretariga magaalada Berbera, waxaan nimaadnaa musaacaha jaanisada aan haysano libraryga ku yaalo magaalada Berbera iyo mashruucada ka socda magaalada Berbera, taasoo u dhiirigeliyay masraxa Abdishakuur Cidin, taasoo uu nagu fidiyey wasaaraduna inaan wax ka akhrisano libraryga, saaka waa naga joogno libraryga, sidaan wax ugu akhrisan lahayn, cilmiyadii akhrisan lahayn, imtixaanada foofooradana kutubtanka Soomaaliya lagu gelin lahayn. Xarunta dandamiska ee Berbera waa kuwa ku heegan ugu jira oo u diyaara u adeegada bulshada. Xarunta ayaanu ku booqanay sidoo kale gawaarida qashinka qaada oo iyaguna diyaar ku ah xarunta gaadiidka ee dowladda hoose ee Berbera. Waxay kaloo dowladda hoose ee degmada Berbera ay samaysay shaqaale kala duwan oo dumar oo xaalada wadooyinka magaalada Berbera isla markaana nadiifiya. Waxay leeyihiin maamul hawshaasi u gaara xogiyaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, oona wareysi la yeelnay ayaa nooga warramay waxqabadka baaxadda leh talaabsadeena golaha deegaanka degmada Berbera oo ku suntan yahay maayirka golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanu sharaxay waxyaabaha ay qabteen iyo sidoo kale waxyaabaha u qorsheysan haatan gudaha gobolka gaar ahaan degmada. Isbeddel guud baa ka socda oo horumar haday tahay, mashruuc weyn oo maartay xidhiidh caalami ah sameeyay haday tahay, in haday tahay in horumarka dawladda hoose ay ka wado dhinaca maxay tahay in shaqeynta arrimaha bulshada. Marka in xaggan dawladda hoose hadaan u soo baydho runtii shaqeysta istaba jooga muddooyinka u dambeeyay qabsoomayey dawladda hoose ee magaalada Berberana dee nidaam iyo qorshe ku shaqeysa. Marka qorshihii 2019-ka weyn isagootinay si fiican bayn runtii usagootinay, inagoo dhammaanba mashaariicdiisina dhammaystirnay 2019-ka ayaa bilowday. Runtiina waanu saddex laabna shaqadii aanu haynay, taana sababteedu waxa weeyaan in mashaariicda noo yaalla sanadka 2019-ku aad u ballaaran dartood waa in haddii xawaaro ku dhaqaaqdo. Marka mashaariicdii si fiican bay u socdaan ilaa hadda dhowr mashruuc oo ah mashaariicdii ugu waaweyn baanu qabanay. Marar hore badan oon ka hadalnay mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada waxaan filayay arrimaha agaasima arrimaha bulshada inaad ka wareysateen. Maxay tahay in qashinka iyo nadaafadiisa kor baan u qaadnay 2019-ka saddex baabuur oo cusub oo kuwa qashinka qaada ah ee qafilan iyo gaari in kuwa haamaha xambaarta aba ayaa lagu soo daray oo sidoo qorsho ahaaya in afartina way howlgaleen. Xagga maxay tahay shaqaalaha oo kale dhammaanba shaqaalaha in 130 baa mushaharka loo kordhiyay 2019-ka waxaana ku jirtay in maxay tahay mashaariicda golaha deegaanka aan sixiyeen in shaqooyinka kale noo qabsoomay. Waxaa kamid a maxay tahay nadaafadii, waxaa kaloo kamid a wadooyinkooda sidoo socda iminka saddex wado ayaa dhammaaday. Waxaa kaloo garab socda mashaariicdii xoolaha ka saarista magaalada iyo dhareynta oo 2019-ka aanu qaadanay. Alxamdulilah xoolihii waan ku guuleysanay, dhareyntii baa socota oo weliba qorshe aan ugu talagalay 3,000 geed ee 2019-ka inaanu beerno ayaa dhammaad ku dhow alxamdulillah rabbil caalamiin. Taana waxaa sabab u ahayd waxaanu la dagaalamaynay inaanu dhaafno oo aanu jiidhno intaanay xagaaga soo gelin, waayo dee Berbera waa magaalo kulle oo cimiladeeda garanaysaan. Marka haddaan ilaa bisha afraad dhammaystirin wixii dhareyna ku saabsanaa qorshahaaga dalabadan kulladu ma qaybin kartid. Marka taasad xagaaga dabada naga waday, marka taasina dhammaad bay dareyntiina dhammaad bay ku dhowdahay. Da waxaana filayaa in TV-ga inuu soo arkay maxay tahay waxaanu qabanay mashaariicda 2019-ka waa dhowr iyo 20 mashruuc. Wadooyin baa ku jira, maxay tahay wadooyinkii saddexun baan iminka bilownay oo bilow ah, ilaa afar wado oo kale ayaa noo haray. Mashaariicda 2019-ka drainage magaalada biyaha ka saaraya baa ku jira. Waxaa ku jira dhismayaal caafimaad iyo dhismayaal waxbarasho maxay tahay. Marka dhowr iyo 20 mashruuc oo dee aanu si furan oo daafuran maaragtay aanu u akhrinay u sheegnay meel walbana ku jira
in maxaytay in website ka dawladda hoos u aya ayad kala kala bixi kara marka in mashruuc wasta socod saasay sidoo soconayaan masuuliyiinta iyo sidoo kale shacabka kala duwan ay ku dhaqan degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa kuwa jaanta iskuula helay in dhinaca horumarka ka wada shaqeeyaan Abdullahi Raj telefishiga caalamiga Somali News magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil